Waftigan oo ka kooban guddi-hoosaadka golaha aqalka wakiilada Soomaaliland u qaabilsan shuruucda cadaaladda garsoorka iyo xuquuqul insaanka oo horkacaya guddoomiyaha guddigaasi isla markaasina uu ku weelinayo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliland ayaa waxay kormeer xoggaal u noqoshaha ku soo mareen qaar ka mid ah xafiisyada gobollada Saaxil iyo sidoo kale Tole Murado Jeex, waxaana halkaasi oo horreyntii hadalka jeediyey. Waxaa kalinkii aada madbashay dhakhtarkii caafimaadka meeshii aamniga loogu xareynayay xafiisadii ma laga maamulayay maamulka xafiisada. Waxaana laga yaabaa haddii lahayd oo ka tarbo inuu 650 inuu qaado ku talagalka lixitaasoon wax badan kaga maarmi doono buuxdhaafkii maxaabiis insha allah inuu naga soo fududayn doono. Kan waa jeel casri oo kuweynii hore gaboobay maaragtay ka duwan lana jaanqaadaya maxaad standardka caalamiga insha allahu wixii qalaa iyo tusaalaha anaguna wa kusoo dari doonaa si uula jaanqaado maxay ahayd qaab caalamiga dhowrayna xuquuqul insaankii oon lagu tacdiyay ninka maxay ahayd maxbuuska. Mas-uuliyiinta safarka xoogga noqoshadaasi waxay gaadheen xabsiga Mandera, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey guddiga taliyaha xabsiga Mandera, wuxuuna tilmaamay: waxaan u maqan darnaynaa guddiga sharaftan ee kormeerka noogu timi, guddiga barnaamijka ka mid ah qaybta ay guddigu qabso walisaanka iyo cadaaladda, waan soo dhaweynaa. Waxay u socdaan danaha inay u kuurgaan xaaladda xabsiga iyo durfaa yaalla. Waanu ka bogannay, aad baan u maqan darnaynaa, waxaan rajaynaynaa wixii tabartooda in inaga eegi doonaan, inay wax ka qaban doonaan. Ilaahay inaan ka jasaasiyo si xad leh oo fiican oo muuqata u kuurgalan oo na warasay ku maasiyay xabsiga dhexe ee Madeira, taasoo aan u nimid inaanu u kuurgallo oonu ogaano xaaladda dhabta ee ka jirta xabsiga, duruufaha ku gadaaman iyo tabashooyinka yaalla, inaanu u kuurgallo warbixinna u gudbinno golaha wakiilada haddii Ilaahay yidhaahdo, si wixii tabashaa wax looga qabto. Maadaama aanu nahay guddidii golaha wakiilada ka socda, wixii ay noo qaban karaanna waxaan ka codsanaynaa inay noo qabtaan sida ugu dhaqsaha. Waxa hadda aanu hortaagannahay xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, xabsigaas oo Turkigu dhisay 1818-kii, waxa weeyaan guddidii maxay ahayd xuquuqda iyo cadaaladda iyo garsoorka iyo xuquuqda insaanka, oo waxaan u nimid xaqiiqo raadis, ka warhayn iyo si aan u ogaano duruufaha ku gadaaman maxaabiista ku xidhan iyo meesha ay ku xidhan yihiinba sida ay tahay. Wixii xog ah ee aanu helo ama aanu aragno waxaanu la maxay ahayd u gudbin doonaa hay-adaha ay khusayso ee maxay ahayd xuquuqda insaanka iyo cadaaladda iyo dowladda inteeda kaleba haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaabiista wax loogu karinayay halkana waynu geli doonaa. Waxaan ku dambayn doonaa iskuulkii oo isna qaybta dambaa halkani. Markaa waxay leedahay deyrkaa koow, deyrkii labaad oo kani magaangelino xabsigii naga xigaa, kii saddexaad wakaa oo dambo waa deyr kale oo halkaana wuxuu ka kala go'an yahay iskuulkii iyo isaga, si loo dhaqan celiyo, wax loo baro, hawshoodiiyo waxooda uga bogtaan ayaa ay ugu talagashay ciidanka asluubtu. Arrintaana waxaan filayaa sidaad maanta arkaysaan inaad dee wax badan oo laga qabtay ay indhihiina ka muuqdaan, degdeg siimana ka muuqdaan, waxqabadka asluubtuna uu noqon doono mid indha dheer iyo dhega dheer loo yeelo doono. Sidaad idinkuba imaga maanta u soo dhiirateen inaad wax ka fahamtaan bal ciidanka asluubta xaalkiisa iyo la socoshadiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan anaguna maadaama aanu guddida xuquuqul insaanka iyo cadaaladda nahay, wixii tabasho ah iyo wixii aanu isleenahay uu ka dhiman yahay ama baahida taalla meesha, waxaanu u gudbin doonaa insha allahu hay-adaha ay khusayso, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto maxay ahayd NGO-yada, wasaaradda cadaaladda, kuwa caalamiya iyo kuwa maxay ahayd gudahaba NGO-yada. Waxaa waxaanu isleenahay way u baahan yihiin oo way ka dhiman yihiin. Waanu Xamsa Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa.
حولادها لعجوه حرفضها علم جوكري وهنان كحرن ودق دقيح الجدشده حسل شده أمانه حقيقي ذهب شيل باكو عنه قدر شد ذهب شيل كه العقد هذا يد ذهب هذا جون سوله نقل كاتكون نوريد الباب كيس تشوجنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سونتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلشده حيركنا إسلام يومان تكو حسليه لقى العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتاه account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba قيمة هذا الشباب. كل نوع شركة داخل كودي دهبشيل جروب وحياة العقد جانا يسوي وحياة العقد رئيسها. بلنتين وادهبشيل. دهبشيل جروب.